ولد الروح يوغن اي كلا كل مين عيدا بيلاد يدا دول بحانتي او ساكا ويرر كو قاضي دوليد كا قولي لغود او اي كاقر رقان صدين عيدا مدى ملتاري اه سومالي لان اي هو مديني اه هو اسكرب سنيا الوريد يدا اي شيغا اي شان لان اي هل كاسي كاقا جير يوتي دا وقت ربادان اي لبح صدين عيدا مدى ويرر كسو قاضي عيدا مدى اس اس بي اي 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 نبر تلماميت كودو يهي اي اي قاب صدان قعن دالي او اه قوبتا اي ويرر هذا جوكتا دا اه كاد بدا كسو قاضي يان عيدا مدى بيلاح دول بحانتي هذا si aynu faahfaahin dheeraad ah uga helno sidii wax u dhaceen meelaha haatan la kala joogo iyo khasaaruhu inta uu leegay waxa si toos ah khadka telefoonka magaalada qoriluugu ugu jirtee nimca darajo oo goorjoog u ahayd iska horimaadyada iyo weerarada gaadmada ah ee ay soo qaadeen ciidamada beelaha dhulbaante goorayntiina waxa aan weydiiyay sida wax u dhaceen aadan ku soo laamaya xogogaal media walaal waxaan ku kubanahay degmada qoriluugu baan ku soo kubanahay saaka cidii ay weerar soo qaadeen milishiyaadku huwa tu waa ku soo qaadeen baniga galgal halkaas ay ku sugnayeen ciidamada madaniga HSP iyo ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa fowdo ka fowdo ayaa ka bilaabay halkaas oo ay ku jabtay wanti shan nin baa kaga dhintay meedkooda koonyashan magaalada yaala inaga rayna bay naga dhintay marka dagaal qaran ayaa dhacay go'an dheela lagu galiyay ciidamada uu wataa labada orod ka dambaa xun saas ayaga weerar farahaa laakiin ayaga ayaa ku jabay wax gaadiid oo laga qabsaday miyey jireen maya wax gaadiid oo laga qabsaday ma jiraan inagana gaadiid leena kama qabsan inagana gaadiid kama qabsan waya iyadoo Soomaaliland ay doorasho ku jirto haatan xaaladu iska degan tahay maxaa soo cusboonaysiiyay weerarradan war weerar kale waa weerar adigu qorsheysay weeyaan laakiin cid kasta oo ku tashatay inay qorlu ku soo abaarto ama taariirahaana waa ku jabayaan waa tahay nimco darajo deegaamada boodarkayn iyo dhinacan gobolka Sool ma dhaqdhaqaaq colaadeed baa ka jira iyada kolay saaka ha xagaana way yar aan arqaatay ka yidhi inuu soo tuureen haga shankeed ma hay ku tuureen haga ma hayto ee gargal waxay ku tuureen laakiin saaka aad iyo dibaaxa ku ayay ku dhisan ciidamada madaniga ayay ku qaran kuba marka iminka xagaal kale joogaa inagu waxaan joognaa hadda gubadkeen joognaa gubadka meel ay yahay gubadka iyo gurgo dhaalo way dhaafay waan gartay ma laga yaabaa in ciidamada madaniga ay hore u sii socdaan ha waxa socday ilaa ay gubadka ay lagu wala socayaan la fadhiisan maayo badalada ayaga ay ku tuurnaan dadka deegaanka ayaa difaacanaya deegaankooda mise ciidamadii qaranka ayaguna jooga SSB-na way joogtaa ciidamadii madanigaana way joogaa kuwii qarankuna way joogaan sareer Soomaaliland ay ku joogaan ku dagaalayaan insha Allah guushii waa dhankooda waa tahay daawadayaal waxa ay nimcadareen oo si toos ah khadka telefoonka iga warramaysay magaalada qoriluugu